السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك لمان ومضى إسلامك. مناسبة عيد عرفة وجيد وهم بقادين يهم بليه ودريا لمان شعب غير سومالي لان ملك استوي تشوغان يدمان ضدك أف سومالي وكوهد ومناسبة وين مانتا وفرحضها لمان شعوب تا إسلامك وحينو دبق وصانينا طبعاً كي معلومات خير كبدنا يا قرآن كلاقوش يا جاي والفجر وليال عشر سوى عليه نضني رتاه إنه لو داجان وإنه رقيب صدام فرحة عيدة وحواجبة إن ولا لها وحيستا كوا وحبا حيستا إنه وحتران هدي لها يلاطو وحكروهم هاد نقيا لما محسنين تا مناسبات هان وكلا agoomaha iyo dadka jilicsan taageera munaasabada ciidda carrafa awgeed waxaan shacabiga reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan u rajaynayaa inay ku ciidaan farxad inay ku ciidaan nabad inay ku ciidaan caafimaad inay ku ciidaan niyad sami inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo walaalayaal waxaan idin xasuusinayaa maalmaha ciidda dadku waxay u baxaan gobollada iyo meelaha xeebaha waxaan ka warqabnaa gaadiidka aynu wadanno fayaqabkiinu waa muhiim waxaan idin xasuusinayaa in fayaqabkiinu aad iyo aad muhiim inoogu yahay walaalayaal waxa ku soo gunaanadaya weli dalkeena lagama xaqiijin oo lama sugin inuu ka dhammaaday aafadii safmarka COVID-19 waynu ciidaynaa waynu soo imanaynaa innaga oo faraxsan laakiin ma waba feejignaanteen waa muhiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak.